waxaan soo aragnay dilayaal kala duwan qaar ka mid ah dilayaasha ayaa ahaa kuwa dilka ku raadsanayay lacago halka kuwa kalena ay la soo kulmeen nolol aad u rafaad badan taa oo sababtay inay noqdaan dilayaal arxan daran maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah dilayaashii ugu yaabka badnaa ee soo mara dunida waxaa lagu magacaabaa dilaagii habeenka yacni habeenka oo kaliya ayuu wax ugaarsan jiray Richard Ramirez waxa uu samayn jiray caadooyin ama quraafaad shaydaanka uu ku caabudo koor inta uusan dilaan noqonin haddaba maxay tahay qisada Richard sideese loo soo qabtay maxayse yihiin dadkan uu ugaarsan jiray intan iyo in ka badanba muuqaalkeenna maanta ayaad ku ogaan doontaan haddaba soo dhowow oo kanaalka subscribe garee muuqaalka like saar qaybta commentsigan adiga ayay kuu furan tahay Richard oo loo yaqaan dilaagii habeenka ma ahan kaliya dilaa ee waa tuug waxa uu dilay ku dhawaad 13 qof waxa uu ku dilay gobolka California ee dalka Mareykanka intii u dhaxaysay sanadii 1984 ilaa 1985 waxa uu dhashay sanadii 1960 waxa uu ahaa Amerikaan waxa uu noqday mid ka mid ah dilayaasha ugu yaabka badan aabihiis waxa uu ahaa ruux daroogiista ah markastana waa uu gacan qaadi jiray ilaa heer uu caado ka dhigtay marka uu xaafadda yimaado inuu garaaco Richard oo aad u dhibsanaya dilkan joogtada ah ayaa ku qasbanaan jiray in marka aabihiis uu soo dhow yahay uu xaafadda isaga tago isaga oo aadi jiray meel qabuura ah oo xaafadooda kaag dhaweed halkaa ayuuna iska jiifan jiray muddo kadib waxaa kala tagay hooyadii iyo aabihii waxaa mas-uuliyaddii la wareegay adeerkii oo soo koriyay ninkan markii uu 12 sano gaaray waxaa noloshiisa ku soo biiray wiilka adeerkiis Michael ka oo noqday saaxiibkiisa ugu dhow Michael oo ahaa askari kaliya ma ahayn askari ee waxa uu ahaa ruux akhlaaq xumo badan wax kasta oo xun sameeya waxa uu ahaa ruux hore kufsi u soo geystay oo dila dadka waliba bilaa sabab Michael waxa uu Richard oo aad u yartusan jiray muuqaallo argagax ah qaar uu dadka dilayo iyo qaar uu kufsanayo dumar u dhashay Vietnam xilliga waxa dagaal u dhexeeyay Vietnam iyo Mareykanka Michael waxa uu ahaa mid kufsi iyo jirdil u geysta haweenka waddanka Vietnam sidaa awgeed Michael waxa uu Richard tusan jiray muuqaallo muujinaya wuxuushnimada ku duugan oo waxa uu tusi jiray isaga oo dumar kufsanaya kadibna dilaya Richard iyo wiilka adeerkii Michael waxay ahaayeen laba saaxiibo ah oo waxay islacabi jireen daroogada iyo qamriga Richard oo ahaa ruux aad u yar ayaa waxa uu ku indhafurtay xumaan oo idil waxa uu qaatay dhammaan caadooyinkii xumaa ee saaxiibkii Michael markii uu 13 sano jirsaday waxa uu goob joogo markhaati ah ka noqday dil bareer ah oo la geysanayo dilka oo uu geysanayay wiilka adeerkii Michael waliba waxay ahayd xaaskiisa oo uu biskolad ku dilayay Richard oo indhihiisa ku arkay dilka cabsiga badnaa waxa uu isku bedelay ruux arxan darro badan oo waxa uu bilaabay inuu habeenkii u dhaco guryaha kadib markii uu iska diiday iskuulka waxa uu wareegsaday magaalada Los Angeles halka ayuu ka bilaabay dambiyadiisa kuwa oo u badnaa xatooyo intaa kadib waxa uu noqday ruux caabuda oo aaminsan shayaadiinta waxa uu qaatay diinta dadka shayaadiinta caabuda waqti kooban kadib waxa uu ku soo dhacay gacanta booliska sanadu markii ay ahayd 1977 markii la soo daayayna waxa uu isku bedelay dilaa 28-kii bishii 6-aad sanadii 1984 waxa uu sameeyay dilkiisii ugu horeeyay waxa uu kufsaday kadibna uu dilay haweeney lagu magacaabo Jenny taa oo ahayd 79 sano jir waxa uu soo dhacay gurigeeda waa uu kufsaday kadibna waxa uu ku dilay mindi intaa uguma ekaanin ee waxa uu ka jaray qoorta tani waxa ay ahayd bilowga silsiladda ahaa ee taariikhda uu galay Richard 9 bil kadib dhacdada 17-kii bishii 3-aad 1985 waxa uu soo weeraray haweeney lagu magacaabo Maria oo ahayd 22 sano jir iyada oo gurigeeda u soo socota laakiin nasiibka iyo waqtiga oo u harsanaa awgeed xabadi kuma aysan dhicin oo waxa biskooladii uu ridayay ay ku dhacday saaxiibadeed waxa uuna sidaa ku dilay Maria saaxiibadeed ay dariska ahaayeen isla habeenkiina waxa uu weeraray haweeney kale oo lagu magacaabo Celia taa oo ahayd 7 sano jir waxay ku dhex jirtay gurigeeda waxa uu ku dhuftay dhowr xabad halkii ay ku geeriyootay sabab la xiriirta in labada dilba ay hal habeen dhaceen saxaafadda ayaa hadalhayn badan ka dhalisay waxaana bilaabatay inay aad u cabsadaan shacabku booliska oo baaritaan dheer sameeyay waxay ogaadeen macluumaad yar ka oo ah in dilaagan uu leeyahay timo dhaadheer sidoo kale uu leeyahay indho waaweyn iyo ilka kala fog 9 maalin kadib waxa uu dilay nin oday ahaa oo lagu magacaabo Finsin ka oo ahaa 64 sano jir iyo sidoo kale xaaskiisa Maxine oo ahayd 44 sano jir dilaygan shaydaanka caabuda waxa uu kala jarjaray jirka haweeneydii dhowr mar ayuu ku celceliyay mindida markii ay dhimatayna waxa uu jarjaray jirkeeda kadibna waxa uu ka soo saaray labada indhood baaritaanka boolisku waxa uu ahaa mid qoto dheer dhowr bilood kadib dilkii lamaanihii waxa uu mar kale soo weeraray lamaano kale madaxa ayuu xabad kaga dhuftay ninkii laakiin xaaskiisa ma uusan dilin lamana yaqaano sababta uu u dhaafay qaabka uu dilalka u geysanayay waxa ay ahayd qaab cajiib ah wax dil ah kama tegi jirin tanina waxa ay ahayd hal xiraale oo uu diray booliska laakiin maalmo dambe ayuu bilaabay inuu ka tago waxyaabo yaryar oo dilka ku saabsan dadweynihii iyo saxaafaddii ayaa bilaabay inay sawiraan dilaygan habeenka wax dila sanadu markii ay ahayd
sagaali labaatankii bisha shanaad 1983 waxa uu dhacay guri ay ku noolaayeen laba islaan oo ajuusooyin ah waxa uu ku dilay baangad isaga oo jirkoodii jarjaray kadibna waxa uu ku sawiray calaamada xidigta oo ay isticmaalaan dadka caabuda shayaadinta waxa uu soo dhacay Idris la ahayd labadii islaan ee hore u diray waxa joogtay naag haysata hal cunug labadoodiiba halka ayuu ku dilay kadibna xarig ayuu ku xiray Richard halka ayuu ka sii waday dilalkii arxandarada ahaa ee uu geysanayay waxa muuqata inuu ahaa ruux ku shaqeeyay amarka shayaadinta qof kasta inta uusan dilin ka hor wuxuu ku amray inuu dhaho ehelka shayaadinta ayaan ahay oo waliba uu dhaariyo ugu dambeyn waa la soo qabtay Richard iyadoo ay iska kaashanayaan qabashadiisa saxaafadda iyo shacabka iyo waliba booliska waxaa la wareystay dad badan kuwa oo arkay kadibna tilmaamay waxaa la helay sawirkiisa saxda ah waxaa lagu soo daadiyay meel kasta sodri koodii bisha 8aad 1985 wuxuu ku fashilmay isku day xatooyo ah oo uu rabay inuu gaari la baxsado oo waxaa garaacay dadweynihii halkaa joogay maadaama ay garteen oo sawiradiisa wadooyinka lagu soo daadiyay daqiiqado kadib waxaa imaaday booliska oo waxaa loo taxaabay xabsi xiritaankiisa kadib waxaa la bilaabay in la raadiyo cadeymo waxaa la ogaaday inuu yahay dilayga habeenka oo kaliya weerara dadka inta ay socotay maxkamadeyntii Richard waxaa dhacay waxyaabo cajiib ah kuwa oo ahaa inuu helay taageerayaal u badan kuwa caabuda shayaadiinta dadka oo ahaa kuwa dhar madow xiran sidoo kale isaguna waxa uu maxkamadda ku imaanayay dhar madmadow oo waxa uu qudhiisu sheegay inuu yahay shaydaan waxa uu bixinayay calaamado lagu garto dadka caabuda shayaadiinta isaga oo kaamirada ku aadinayay gacantiisa xidigta ku sawiran ee astaanta u ah dadka caabuda shayaadiinta xukunkii ugu dambeeyay ee Richard waxa uu noqday dil toogasho ah garsoorkii xukunka ku riday Richard ayaa dhahay ciqaab u qalantay malahan marka loo eego dambiyada uu geystay balse Richard wax qoomama ah kama muujin dambiyadii uu galay waxaana loo taxaabay xabsi halka oo uu ku sugayay xilligii la toogan lahaa intii uu xabsiga ku jiray gaar ahaan sanadii 1996 waxa uu guursaday mid ka mid ah dadkii aaminsanaa aadkana u taageerayay taa oo lagu magacaabo Doorlio waxa ay ahayd 41 sano jir laakiin xabsiga kama bixin oo 24 sano ayuu xabsiga ku xirnaa waxa uu dhintay 7 bishii 6aad 2013 waxa uu dhintay xanuunka kansarka hadii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka waxa ka codsanayaa inaad muuqaalka laygareysid oo saaxiibada la wadaagtid tan iyo muuqaalkeena xiga nabadiino.